And wa rain ilahi ba ma'alle. And wa hanu ma'anakan kutubi khenka cha'wa'ata. Yo matila'a wa nore chukta, Muhammad Hachoukiz. Yo atida kuleyeta political science, yo diplomata etiska and cha'wa'ata new generation. Kulanti wa hala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And kulay lecture kan aba tobikan and awa kan na nasi di alde no'ahay. And wa hanu matia min adu ta'yar. Hatana akwanto umparte merka siya adu palaran ta'ay. Wain suraka no ta'li se yo akwanti suruti wifala wain ta'ay. And wa hanu prahada in ay kusul wina cha'ada new generation. Karahan kulay ta prashada siyasata yo diplomata istelis horumarinta akushada. In a Brussels, we know Muhammad Hachi Chris, Casoka had it done, but what Bodan of Kusavsan Tariki, Umata Somalida, and Duleni Somalida, and Duleta Somaliland, your Somalia middle with Marekuni Sulan Pogolia King, Tarik, that's the Sile Hay, your Yala Bodan of Lahida, and Hinta, Adiata Africa, you call the Dona Tila and Ado, Uwarain, Wahan Chalestina, here the Tapu to store. CP atau biografi atau yang buat pelarian hari ini adalah ketahuan dan Muhammad kuli wahyu cahaya cahaya untuk wujud di dunia cahaya atau sport untuk yang hari PhD candidate atau cahaya untuk selesai apabila ibu tesis orang akan kita kasih untuk itu kuliah di African Studies atau perancangan untuk Afrika sudah kalau wujud kita cahaya master untuk mengatai akan ke yo asal ke yo tarikh dah tadi yang sudah lapar, tasyukur katanya lepas itu ni yo sudah hentikan ke jamaata London, atau ke Inggris kan, sudah kalau bahasa syarikat kalau yo dalam mastera, oka katanya dana jamaatku talas le Inggris ko jamaata Metropolitan University, tasyukur katanya dana organisation dan development, sudah kalau habis tay postgraduate studies, ambah hal dah dah syarikat sana. Kasau juga nak katai mata dah sahafat yo syaiga, muka katai London School of Journalism, and kuli degree di sini wahau katai mata dah lain ada philosophy, mereka sifir soal bu upadanyaan wahau area of interest bu kuli uliya, apa wahau itu pada wahka koraya, hisaya, utawa kara, el wahau pada kau gado, and state building, apa misalnya tauladah Afrika, yo tuli dera. Iyos ka kala collapse of the state. O inta palanu tirada ku saro tarikhda wata ka Somalia o wata mada collapse of state ku wada kuna ay hinti kamida. And iyos ka kala African politics siyasada wata mada Africa. And kule way palanta hay biographic siyos si bigi su kasa ku soga bigaminiya. Isaga wah palanu nala wada gito ana. And lakin ino na mantin nukuha na namang atyam ada new generation. Wahan ku soga way nana akoyah kataraya. این تاسو شهادو هنده آدم کلا پدرانو آدم کلا تو آن قاتی مثلاً متداری سرای نیم تاکبی آبتهای بالکلی وای نو پولی دانا سوالات وی تین دان تان مثلاً نالک چرکا کشور دوی نیا و حالا کشور دو محمد علم قال بعضه اللي بدرس في افريقيا. اوكي. يا.
markaan qiimeeyo aniga hadda buugaan soo bandhigay buug feerkaan keenay soomaali aan ka qoray siyaasadeeda khaasatan 21-kii sano oo rajiimka maxamed siyaad barre ka taliyay waddanka waxaan ogaaday intaan ku jiray buuggaas qoristiis political scientistiyaasha daraaseeya afrika kuwa ugu nuwansas erag ingiriiska nuwansas waa fahmaysaan waa markii cilmi baaristaadu waafaqda dhaqanka meesha yaalla oo yacni aan aada macaansatay qofku wax qoray dad wax badanaa la qoraa laakiin wax kaa daadega ayaa jira markaad ardayta wax aqrinayso iyo waxaan kugu degay dee bulshadaadii aad ka timid halkaan aad ku dhalateen dee annaga dhan soomaalida ku dhex dhalanay nuwansas macaankeedana fahamsiinaya waxaan marka ogaaday political scientistiyaasha faransiiska inay yihiin kuwa ugu fiican ee afrika sida fiican ku fahmay ingiriisku wuxuu ku fiican yahay anthropology mutacalimiinta ingiriisku waxay excellent ku yihiin cilmi baarista ku aadan dhaqanka in la fahmo waxaana dee keenayay laba haddaad fiiriso labada dhinac ingiriisku dee markuu gubaysanayay waddamo badan oo afrika ka mid a ghana uganda ya cameroon qayb kamid a dhulka soomaalida oo halkan british somaliland ama nfd wuxuu soo dirayay intuusan gelin ka hor dad anthropologistyaal oo dhaqanka u fahma meelaha uu ka talinayo dadkaas daraasadda ay ku keenaan ay soo dirsaan cilmi ahaan intay usoo fahmaan asaa maal gelinaya markaas kadib uu ka tusaale qaadanayay sida uu xukumay marka mar haddaad fahanto social structureka bulshadana waxaa kuu sahlan siyaasiyan sidaad u xukumi lahayd si sahlanaad u xukumaysaa haddaadan marka fahmin bulshada qaabkay u qaabaysanta ama u dhisanta ma xukumi karti waana wax badan oo ilaa maanta haysta madaxda soomaalida meelay joogtan bulshadoodii oysan fahmin fahmu lahayn ayay doonayaan inay hogaamiyaan marka conflict badan iyo isku dhacyo badanaa ka yimaada taas waa hordhici guud oo political science iyo african studies waxaan marka gudageli doonaa lectureka ama cilmi baaristeeda aan la qaybsanaya caawa waxayna ku saabsan tahay framekeeda guud state building ya dhismaha qarannimo qaabka qaran u dhismo waad ogtihiin by now arday waxaad tihiin meel sare soo gaartay farqiga u dhexeeya dee state making iyo state building inay laba kala tahay marka caawa aniga concentrationkay wuxuu yahay state building ya waxaan marka ka bilaabi doonaa rootiskii raadadkii laga soo maray soomaaliya iyo somaliland isu imaanshadoodii ayadaa noo ah empirical study ayadaa noo ah xogta theoretical frameworkay waa sida soo fahmay conceptiskeeda waa fahamsantihiin gadaalna dee su-aalaad iga weydiin doontaan waxaan isku dayi doonaa inaan 15 daqiiqo hadlo kadib aad su-aalo iweydiisaan cilmigu xooggiisa ka soo baxaa su-aalaha la isku celceliyo discussionka xaqiiqda ama raadka ama abtirsiimada state structureka iyo taariikhdiisa iyo political trajectorygiisa dheer ee soomaaliya somaliland originkiisa wuxuu ka imaanayaa approachkii kala duwanaa ay ciyaareen european colonialism gumaysiga yurub oo waddanka soomaalida u kala qaybiyey qaab administrativeli ah shan qaybood shan u kala qaybiyey ya waxaa doodu tahay laga doodaa haddaan meeshaas waxyar ku hakado meeshaas dad badan oo soomaaliya oo ku doodayaad arkaysaa mar walba si joogta odayaasha waaweyn hadday noqoto gumaysigaana kala qaybiyey ma gumaysigaana kala qaybiyey de wax critically in loo eego cilmi baaris lagu sameeyo ayay tahay oo ayada gooni loo dirso ah mise annagaa sideenu u qaybsanay marka hore markuu noo yimid gumaysiga ma midaysnayn mise waa kala gogo-onayn soomaali haddaan nahay mise waxa weeye asaana kala qaybiyey yacni odayaal badan oo extremely dadka u badan nationalistiga ah waxay ku doodayaan gumaysigaana kala qaybiyey laakiin dee cilmibaaristeedna markaan dhib u eegno wixii say precolonial soomaali ahaayeen gumaysi ka hor waa la kala qaybsanaa isagu shan buuga noo qaybiyey ilaa konton waa u qaybsanay dee qabiil walba meeshiisu ku xirnaa ogaadataa qabiil walba meeshiisu ku xirnaa halkaa markuu ingiriisku yimid waad ogtihiin beer walba goonideedu heshiiska ula seexa beer walba gooni gooni markuu berbere kasoo degay dhulka abdulxaar ya soo soco seela ka soo soco magaalooyin badan ma jirin oo hargeysi de ma jirin iyo sheekh iyo boora ma iyo magaalooyin ma jirin magaaladaas xeebaha berbere iyo seela iyo bulxaar mooye burco iyo ma jirin de marka ingiriisku yimid
meelo ceelal iyo laga cabo noocaas waa jiray oo mar dambe aasaasmay sida Hargeysa oo jaamacad degan ugu yimi Ingiriisku diwaana qorantaa baa taallaa marka shanta qaybood wuxuu u kala qaybiyey administrativeli iyo isagoo ka dee iska dhexe xirayay Ingiriisku markuu gelayo berbera wuxuu ka ilaashanayay Faransiisku ka cabsanayay inuu soo galo 1884 markuu soo galay berbera toban sano ka horreysa berbera waxaa xukumay xukunkii turkida oo masartuna la socoto marka dee turki keligii lama yidhaa markaa waxaa la yidhahdaa turko egyptian rule 1875 ilaa 1884 ay joogeen close to 10 years ilaa berbera keligii kama tegnayn ilaa seela ilaa harar xagga u soco mayd ilaa laskure dhaaf ilaa goordafuur maabka soomaalida daari inaan haysano nagu fiicnay geyska ilaa dhulkaas ka tilmay mugtan egyptian turkish rule turkida laakiin madaxa ay egyptian waa qoysdire markay ka baxeen berbera ayadoo sababtay uga baxeen ay ahayd cadaadiska ka soo fuulay sudan sudan ka soo kacay nin mahdi ah mahdigii xukunkii mahdigii u kacay la diray ya nationalistig intuu makay ka yimi walayskii ka qabsaday ayay harana uga baxeen berberana uga baxeen dee halkan waa la sagtay marka isla markiiba tiriyeers kadib waatay menelik boqorkii ethiopia uu soo galay harar u qabsaday 1887 saddex sano kabacdi waatu harar qabtay dee wax isdifaaci kara balade awoodoodii xooggoodii wa ku dhisnaad egyptian james ku haleynayeen turkada ciidankood markay ka soo baxeen berberina ka baxeen harar markay u yimay boqorkii ethiopia ciidankiisii Hargeysa markaa wax yar ceel si fiican oo laga cabba biyaha dadkuna kusoo gurto ama xoolooda keeno xoolaha berbera usii socday cadar loo dhoofinay way baqeen dadku halkaa oo sheekh madar wuxuu u qoray warqad wuxuu u qoray warqad ingiriiska uu leeyahay dee habeenkii dadku waa walwalaya in imperial rulki ethiopia Hargeysa soo galo ilaa berbera u qabsada dee wax daafacaya badan ilaa malay soomaalidu xukun centralized oo isku xiran social structure-keeda ka mid inaysan lahayn hal xukun oo centralized waxa uu waayey ka mid tahay gumaysigu markuu waddanka yimi meelo u tegay sida Nigeria iyo Cameroon iyo Uganda uu ku arkay meelaha uu ku arko state dhisan oo u dhisan haddii hadda Soomaaliland oo kale iyo walaal ahaan dhulka laakiin qayb ka mid a Soomaaliland dhulkan waxaa tiraahdaa ilaa berber bul xaar seela inta isku soo dhan ilaa intaa ku ekee haddaa doonto hadduu ugu imaan lahaa wax boqortooyo camal ama saldanad jirta oo dadka isku wada haysa oo wada xukunta ciidan leh taxi qaadaysa maxaa la yidhahdaa canshuur wuxuu samayn jiray markaas waa ingiriisku gadaal ugu istaagi jiray wuxuu ku maamuli jiray wax cilmiga la yidhaahdo antropologiga iyo yidhaahdaan indirect rule oo ah iyagii xukumayaa laakiin wuxuu ku dul xukumayaa kuwa madaxda u ahayd ama boqor ha noqoto ku sheeg ama suldaan ku sheeg waxaa doonto ku sheeg emperor ku sheeg sida menelik ayuu ku dul xukumayay baad sababta usii daayay uganda boqortooyo muslim dee hausa nigeria muslimku ku xoogganaa boqortooyo muslimay lahaayeen muuna faragelin meelo badan cameroon meelo badan ethiopia la fargelin dee muusan faragelin caloosheeda ma gelin wuxuu caloosheeda gelayay dadka sida soomaalida anagoo kale ah aan centralized state structure lahayn wax qaran oo ku qaabaysan yihiin aysan jirin dadkaasuu faragelinay marka sidaasoo tahay soomaalilan wuxuu ku maamulay indirect rule isagaa u samaysta wuxuuna ka faa'iidaystay xukunka turkida iyo masriga tobanka sano ku dhawaad ka joogay sagaal sano toban sano waxaa doonta dheh xukunkaasaa dee annaguna ogaada soomaali haddaana mar walba dadka taariikh ahaan iyo cilmi ahaan iyo nolol ahaan iyo faham ahaan noogu wanaagsan ee na fahmi karo waa dadka carabta iyo waddamada muslimka waa taariikhda nala wadaagno diintana la wadaagno marka egyptianka iyo turkida wasuuta marka ay berbera soo galeen way arkeen qaabka qabiil loogu qabsan yahay meesha waxay marka sameeyeen waxaan la yidhahda concept iska hadda meel kale oo soomaali dhulkeeda ka jirtaan ka jirin oo halkan ka jirto ah caqil jif caqil ayagaa sameyey waa arkeen dee haddii jufa hebel ama been hebel ay leedahay nabadoon inaysan nabadoonkaas keliya ku tirsanayn aysan nabadoonkaas keliya war ka qaadanayn laakiin beeshaas waxay usii qaybsanto ilaa 14 dambe oo jilbiya marka jilib walba caqil u abuuray turkidaana soo alifadee fahmay tii uu kusii waday ingiriisku waana sharciyeyey institutionalized ayuu ka dhigay waa heykal dowladeeyey mushaar loo bilaabo berbereed dhulka nijiif caqilada
وكونسبت اسجل اللي سو جاي محاوس على نات مركه يوم سي سهله بقى كوبا دكتور يعني جوف هبل ادين لي شو ادي واحد لقيت له سي سهل اي مسور تقلي سين ولا قدر وقلا قدر مركو دراسي متعلم زوين صومالي درس نك هو يبل وتر بعضه بنت او انجليزكا هذيك ولا تقانين ولا درس ثاني اللي سي عمو ولا كان بروفيسور اي لويس انتروبولوجيست هو و هو كونسبت بركو انا معني صاحبنا سي علمي سي ابو معرس و هو كمعني سيجمنت ريلي سيستم اسك بلا هي ماكن اوريجينال ما هي كونسبت ما كان انا قدر اسينهم سير هايني و هو كلا يمين سوت سودان سوشيال ستراكشر في صومعرده ما له وافق يا دوك قاب قبيله صومعرده اللي هو ضغط ما له وافق يا عالم يمنت ما وافق يا قبيل واود ودا ما قبائل وايين لكن قاب كان هذا كو هكلين غير سعونيه دغيه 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 سو دغيه ايمانيه جرب افر اضي كاتر صدى شنو اضي ما له ادون كتر سو سودان يعني انا كليه في صومعي سوسايت يا ما كان حل الى ذا سيجمنت لين سيستم سيجمنتري واضح تقني هو هي قعي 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 يا وان ريبل كو استاغني سعونيه وانت هذا مقليسان سو سودان حريته لكن لو كل كوي طبعا شلون سنه بلود وانت حبه صوت يا مال معن بس كده اللي اسكت له نوير يدنك لبدا بيلا واوين ودا كو واوين يا ايغا بو واوين واخا كلو يا نوير يدنك وانت اسكت له يا نوير يدارك ايبر سيغابيا لكن انت كو كلين ماشي يدنك ادو غوليستو او شي يدنك اوسي كلا باخيا لبدا لبدا كي غوليستو اوسي سوناي سو سوو سوو ماشي ديروس وانا بعد سومالي دو كي دغال 1990 كلا كلا بوست كولد وور ما كولد وور وورك والله سوتي وهي كدعاي iyada baad ka dhacay wadanka in jil jil la isku dilay xagga aan noqotaan Soomaaliya aan noqotay meesha doonto okay taa waxay ay tii gumaysi ku sameeyay marka waa la socotay deshan taa qaab loo kala qaybi ingiriiska oo kuma taalay dhinaca uu baxay oo bihi British Somalia xagga na talyaan oo bihi Soomaaliya Italian Italian Soomaaliya Soomaalidu talyaani galaha marka mid muhiimka waxa taa wuxuu abuuray ingiriiska halkan state system كدول كان كونفورت كجري انستوشنال ستراكشر كيدو يعني مور اور ليس ترانسبارنت وايو ذا كلان سيستم كيو غادي واتان لي شاغ عاقل جيف عاقل وقول لكن حاجه تلاقي له اسمي دايركت رول توس وكوبي توس اي وغا ما تعملين بركا كلا دوانا شو ستيت سيستم كي علاي اوريدي يا دبر نو سوسوت مركا وحا مركا ماشا كسو بحي تو بارابكس كاو ستيت سيستم اس كلا دو وان سكاتس اور جيدا بيور البريتش ان توتال ايطاليا ملا مركا ما بيسيكال بروتكتوري وا كان من دايركت رول كان كاسما دي دايركت رول وا كولون اي على غلط محمود المداني بروفيسور وين بوليتيكال ساينس في افريكا مهندس احنا تركتين بوت سو جعلنا اما جوجل كريسان هذا وحبضنا الكوكوري وميسي يا سيتيزن سبجكت بوغلا بيقولي او ورا 1996 وقتها هو ذا موست انفلونشال بوكس وافريكا اللي قرر كل جيلات اما لدت اما دي وحب قرر اللي قلنا اما قرر عدو اما كل ديت دي انت بضل اما قرر عن عدالة الحين بكسر نوع عدان كي يعني سن دي افريكا ما يلا يستمون تيرو سبا دي سبور تاعي موي دات كنتي سكالة دي اما وقرر عن اما اسايا كنت ديفولوب كلا يعني دي بيلد اون وقت الكونسبت سكول هي قدر الإنسان بركو هو ألي في إنسان ترلايست بس بوتيزن كونسبت هو ليه هيد يعني قابكو قميسي بوكوه كومي ساقا بركا مورا ورليس بينكستو صوت أفريكا يو عمده يو يأجي أنا قد روكي ناني ماني يا كاميرون مالكا لو يأجي مركا ماشا أصبح حكي يمد ديفرانسيس وستيت ستراكجر كلا دو وطن وكلا دول سيدا سيد حيبا بركا صوصو اسكا صوصو waxay dagaalkii labaad ama qaab kala duwan ayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaliyay inay kaga baxaan kaga hoos baxaan Soomaaliland independence geeda si uu ku noqday ayay kala xadgudbay Ingiriiska Lancaster House laakiin waqti dambe ay waqti dambe la daahay ya haga already waxay bilaabatay qabaad xoogaysu 1943 late 1940s halka nationalistic parties way bilaabeen لكن كوين الدوري مرنا هنا هي سيدة حاجة وكلا إنجليز كلا غوص بحال لكن واحد البني يدي تا
تعليمته الهجاجيو إيو دادكو قوان حلا بروسي بريقو قلوه إياه حكومك مركة طبان سنة لو دياري دول النمى الحاجة 1950 للا 1960 طبعاني قول لو ديوي منو ودياري دول النمى هل كان دياري دول النمى وحي بلابة 1957 وقت قو عريو يوها يسدح سنة من الدياري وهو حد عاي دي وحل إذا سوماليزيشن إنك جريس كابي سيجا برعاق أحايا وقالوا بدلوا من سوماليا سوف شغاله قبرت أنا كلها شغاله هدو تكلمه لكن حاجة أوريدي واحد سيب العلاقتي 1950 وفي سنة كده بيت الدلاب نوع عين الخبر صنعه مركا جولاي 1959 أول حاجة رسمي دي سيد عاي لانكاستر هاوس سوماليا لان حاجة لكن حاجة جنرال أسمبلي قال أوريدي سوماليا 1949 أنا وادوكي 1941 dagaalkii koobaad la galay maalo dagaalkii koobaad laga bilaabay waxaan afrika ka mid ahaa waatu talyaaniga ku qaadqaaday ingiriiska oo uu dhulka ka qabsaday dhulkan hadda klinka leeyahay Soomaali galbeed waatu qabsaday talyaanigu Soomaaliland uu qabsaday todoba bilood ee istaalka ya March 1941 berberiga dhulkan waatu ka ciyay ingiriiska todoba bilood ee istaalka marka waqtigaas ay waxa bilaabatay markii ugu horeysay dhacday markii ugu horeysay oo dhulkan hadda kelinka oo sidoo u dhan yahay oo ka wada xukumay Muqdisho kanaan oo hoos geeyay xafar laakiin halkan ma hoos geeyay todoba bilood oo transition ku hayay Ingiriiska ayaa wali cadal fadhiyay oo ka baqay inuu soo rogaal celiyo iska ilaalinay oo ku soo tala jiray laftarkeedina oo wada ayadan xafar geeyay marka talyaaniga haddaad fiirisid markaan daraasayno Ingiriiska talyaanigu ay ku kala duwanaayeen Ingiriisku wuxuu ku feeraa maamulka administration maamulkiisa ka wanaagsanaa talyaaniga لكن ترى يعني هو كجف إحنا دولكم سو علمي سومالي دولكم سو قبرين يتوبي وريح مر مر كذا بس إنجليز كا إنترابشن كسر يقول أرح لك جبي موي واسيسو دو واسيسو دو واسيسو مر كذا بقول لك استقال يوم وأسمع يتوبي استقال يوم ترى يعني 1935 ديسمبر وحكود ولا يابا حدودك وهذا غاجل اللي مكت مر مر كذا بس حدودك يعني سومالية أو تبص إيطاليا سومالية لا لا يتوبي inu yahay wardeeri walaali ee loo gubay gudaha uu galay calaawsho ku jira marka yaa qabta daaray inuu ku dhadhamay gudaha uu galay marka dagaalku meesha uu ka bilowday walaal war waa tan ila buugnaa ma jira laga qoray oo tan uu qoray ingiriis uu turjumay marka waxa tan isku qaadeen waa tan Ethiopia ka qaad marka oo uu jiri Ethiopia ay sabab u qabsaday ee planagu soo labada dhinac soo galay dhinaca Eritrea iyo dhinaca Soomaaliya laakiin dhinaca Ingiriiska ka galay hoose uu ka dagay dhinaca gudi hoosta ilaa jidiga kor ugu galay hor iyo dirdab dhinacan hoosta ka xub badnaa waxaan rabay hadaa marka aniga mayan PhD doodee leeyahay mar walba Ethiopia Ethiopia saddex jeer ay nolosheedaba qalqal gashay the existence of the Ethiopian state saddex jeer oo qalqal galay ku dooday waana original idea PhD dee daraasadeedii kow ana xilliga Axmed Guray oo dee lagu dheeraaday ilaa Axon, Lali Bella, Mortuin, Interbeb, without knowing. I don't show them that for you. Michael Lamar, they were happy planning 1935. Next to the Hannah 77, Lala Galayan, Kalkala and I. Said the head of the general, how you got it in Somalia. Moral boy to be Laguina in Iditary, I'm in Sudan, Tarego, where we know the Wajibia. Mahdiga Sokola Wajibian, Tarango 1896, and all Kosovo the Mai, Iratkola, Wajibian. لكن أنا مر بالله جل أنا عن وصل سمعت ذكر جفت والد وهاي جبان وحنا في سري وحنا كنا يا سمعت دون الدي وضد إيه عاد السوق ولا ديان إيو مسلم كا سمعت ذاك ده يعني ورا ماذا يجلس أنفرت إيو أيا هرم سير راع سمعت ذا مر كي سعتي أركان اللي عم تقولي هم غطوا أما ترى أنا يوم كنت قلي هم غطوا من سنة سنة دي وانا الحين سمعت مر كده بعدين كذا ترى سير راع لكن ما حوصل بعد ما وقت ديفلوب على سرسج نويت okay marka kaybo marka israacoodi marka hada beberka waxaan ku dooday Soomaaliland marka waxay ahay noqotay an older sister of Somalia laba gabdhood oo walaal ah mid weyn Soomaaliland way older ayada horraday shambari shikoor 26 June marka waxay taal isku darsanay marka Soomaaliya Soomaaliland 1960 marka waxa aad iyo aad wax uga bedelay shucuurtii iyo xamaasadii umadu u qabtay
umadu u kacsanayd in laysku darsamo qaabkii structure stateka dhinaca institution haddaa ka eegto dhinaca stakes haddaa ka eegto dhinaca actarada haddaa ka eegto qaabkii waxaa loo kala qaabeeyey ya mixnadaas sidii loogu gudbi lahaa ayaa caqabad noqotay labadii state ha kala duwanaadaan yes to some extent hasla jaanqaadi waayaan waa isla jaanqaadi waayaan waayo qaabku qaranka u qaabeeyey halkan britishku dee saan tilmaamay mar walba ka duwanaa qaabku talyaaniga u qaabeeyey for example halkan more wuxuu ahaa transparent iyo accountability fiican uu ahaa int waxaa ka mid ah qofka doonaya inuu tartamo oo u tartamo public office wuxuu ingiriisku qoray halkan waa inuu iska casilaa xilka haddaan anigu ahay agaasimo guud oon doonaya berri inaan ka tartamo jigjigaya baarlamaanka ka galo waa inaan xilka iska dhigaa berri ka hor intaan tartanku dhicin oon isaga tagaa dee sheegaa inaan marka musharax ah baarlamaan aan galo oo meel aan u tartamo xagga way ka duwanayd xagga talaani wuxuu ku qaabeeyey waxaa doonta ahaa waad saraxaysaa maanta adoo wasiir madaxa meeshaan doonto waxaan nabato noqo haddaad guulaysatana waad guulaysata waaba saa rabtid laakiin haddaad guulaysan weydo dib waxaad ugu noqonaysaa isla xafiiskaadii shalay xafiis marka waad u jeedaa waa waxaan transparent ahayn waa waxaan caddayn oo aad saarnayn system fiican ma ahayn marka in wixii wanaagsan la qaado oo guddi dad expertsna ma jirin oo cilmi fiican leh oo wixii intala fiiriyo suggestions iyo recommendations yirahdo saa saa yala dhib badanaa marka meesha ka yimi waxaa kaloo dhacay aspirationkii ay lahaayeen waxay ka filayeen qaran umadda british ee north ka timid soomaali ku darsatay soomaalida inteedii kale waxay isla qabsan waayeen ambitionkii uu comforta ka hor yimi xagga waxaa loo qaabeeyey islamarkeeba qaranka in lagu qaybsado wax qaab qabiilka ya madaxweyne hadduu ree hebel noqdo prime ministerka inuu ree hebel noqdo halkay ka noqon lahayd in wax lagu kala qaybsado regional qaab qabiilka ka duwan ya waana ogtihiin dee qabiilku marka qaranka la dhex geliyo dhibka ka imaanayo ya waa tuu lahaa ku jirtay heesti cali suule dab iyo dhagax laiskuga dhuftee kala dhowra soo ula jeeda dee stedan kalaan meeshay iska soo galaan inay qarax ka dhacayo dee inay folkaane ay tahay islamarkiiba waxaa bilowday expression of feelings dadku inuu dareemo ka hadlo waxa say wax u dhaceen halkan in gabyaa ahaa gabi inkastoo gabigiisa isticmaalay bawadi euphemism gabaygii waa socdaa inaad garataan loo baahan yahay laakiin ma aha wax toos ah oo qof walba fahmi karo marka wuxuu ku tilmaamay british somaliland inaysan waxba ka duwanayn gabar guur u doonnayd oo ninkay u doonnayd u dayacay ya ana bandar bedford lady aan ku turjumay ogta ya haweeyo ayuu waana u dhigay gabagiisa ya the expressions waa waxa mudan in la xuso ya researchka political science-ga researchka anthropology-ga researchka history-ga hataa dadka dareenkooda mar walba in la ogaado maxay ka turjumayeen maxay u hana qaadayeen hankooda muxuu ahaa in la eego mugta marka qaabka loo qeybiyey xukunka loo kala qaybsaday ayaa wuxuu abuuray caqabad weyn sidii looga gudbi lahaa marka qaran qabiil ugu qeybiyey dhibka ka imaan kara dee waad qiyaasaysaa waxaa marka dhacay not only expression of poetic in lagu cabiray dareenka dadka sugaan keliya 1961 december niman saraakiil ah oo hadda uu kasii nool yahay cabdullahi xasan congo dan kalena waa laga yaabaa inay nool yihiin laakiin cabdullahi congo uu magac dheer yahay waxay isku dayeen dee inay inqilaab dhici soobay ka sameeyaan buro iyo argeysa ya iyadoo ujeedadoodu tahay waxay cabirayeen dissolution ka dhacay dissolutionment ya niyadjab iyo qalbi jab ka dhacay iyo calaqxumadi dhacday sidii ay ahayd aan wax loo maamulin in la hagaajiyo state structure-ka in la hagaajiyo institutional colonized politics-ka wax laga bedelo actarada labada actar inay isla fahmaan political actors ma dhicin waata markii dambe la geeyey maxkamad marka nimanka 1963 waata maxkamad la saaray afgembigii congo iyo xasan kay xasan cabdulle walawal
social structure-ka bulsho ahaan Soomaalidu u samaysan compromise and consensus. Dhaqankeenu ma waafaqayo dhaqanka inuu ma waafaqayo dhaqanka African political scientist-yaasha Afrika yiraahdaan winner takes all ka guuleystaa waxna la isku qaadanayo isku xaalufsan. Dhaqankeenu u waafaqayaa haddii for example kulmiga guuleysto inuu dee qaranka wax ka siiyo kuwa kale. Ya wasiirre uga ofargalay kasoo geliyay dowladda inaan kaa kaliya isku koobin waxyaabaha ku badan ee conflict-ga abuuray kamid waxa ay isku dilayso Afrika oo dhan dee waa laba waxyaabood waa competition for power iyo resources-ga kheyraadka si loo qaybsanaa kheyraadkan ayaa qaybiya Afrika ninka markaa qaranka dadka joogaa qaybiya oo guuleysta marka si conflict-ga looga hortago xilligaa waxa ahayd inay ogolaadaan igaal soo ah xisbiga mucaaradka u weynaysa inuu barnaamij samayo laakiin dee waxay structure-ka meesha yaalla uu kalifayay inuu soo saaro noqon karin xisbiga dowladda galo xisbiga dowladdu gala marka sidaas uu ku noqday prime minister laakiin wuxuu hagaajiyey laba waxyaabood xiriirkii gudaha ka jiray ishaysadkii bulshada dhexdeeda kow iyo tanagu sii wanaagsan oo ah xiriirkan Soomaali Republic la lahayd ee galbeedka westing oo aada u fortmaaday waxaa ka mid ah xiriirkii kala go-ay ee ingiriiska iyo soomaalida 1962 ingiriiska iyo Soomaali Republic waxay kala goosteen xiriirkii ilaa 1968 waa go'naan doonaa igaala dib u soo celiyay muxuu u go-ay waa taaskii laga qaaday soomaalida ku nool NFL ingiriisku weydiiyey ma kenya raacaysaan mise Soomaali Republic 92-94 waa tay u codeeyeen waxaan raacaynaa Soomaali Republic iyadoo dadka la codeeyeen ay ku jiraan Hindile Booranta iyo dad kale degan ingiriisku waa tuu diiday inuu fuliyo recommendation key up referendum mesh ka soo baxay waa tuu kenya ku daray dowladda Soomaalida waxay go'aansadeen marka inay ilaaqaad u jiraan Cabdulla Ciise ahaa wasiirka dhammaan dibadda marka 1969 marka ku ekaan doonaa marka la waqtiga dheeraanaya 1969 wax ka dambeeyay waa buugiga ka shaqeynay oo qaada dhig doona tedemin wax u dhowaan hadlayo marka su'aaliyan gar doonaa adigu iga raali ahaan kulay su'aalo yar oo su'aalaha la weydiin qof walba su'aashu markaas is leeyahay maxaa la dhahdaa madmadowga waxa ay jiru weydiin aad baynu la dhacnay dhammaanteen maxaa la dhahdaa professor-ka kulay waxaan ka dareemi karaa faces-kiina sida urta leh u dhageysanayna meel u daawanayna waxa ay dood runtii aad wax badan iga maqnaayeen wax badan aad ka faa'iideysteen markaas su'aalaha inuu gala hadii la dhahdo inay ku soo wareejin su'aasha aad hadda qotay markaas la fahmi karo markaasina intaas uu taariikhda inoga sheegiyey dhinaca ku eg markaas xaggiina soo wareejin inshaallah bas xasan bismillah الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda new generation iyo sidoo kale ardayda iyo aqoonyahan maxamed haajin gris ee dhammaantood salaamaya waxaa qaaliga aadna siisay waxaan kaaga mahadnaqaynaa iyo sidoo kale waxyaabaha aad nooyba furtayba su'aashaydu waxay tahay waxaad ka sheegaysay inuu ingiriisku Soomaaliland muddo xukumeeyey isla markaasna uu jiif caaqil iyo u sameeyey salaadiin xukunkaasi Soomaaliland faa'iido ahaa mise wuxuu ahaa mid ay ku khasaartay bulshada Soomaaliland marka ma ku faa'iidnay oo ma noqday mid maamulka dejinta maanta ay leedahay way Soomaaliland sababihii keenay inay burburaan midnimadii lixda ka sameeyey Soomaaliya iyo Soomaaliya. Tagalla waxa weeyaan 1976-76 kirisi masaarnimadii inay ciyaar. Waxa jiray article oo Axmed Ismaaciil Samatar qoray
sheegay markii uu sameeyay Cabdirashiid Cali Shabaan uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha in la ciqaabo. Waxaa jirtay xiriirkii markuu ra-iisul wasaaraha isaga dowladda Aadan Cabdulla Cismaan uu ahaa, waa kii Mareykanka Joseph Kennedy waa kuu kulmay, waa kii Soviet Union uu jeestay. Xiriirkii markaa Soomaaliya oo markaa Mareykanka uu ka diriyay inay Soomaaliya xagga Soviet Union u qacdo oo u dhaqaaqdo, waxaa jira markaa weyn reer galbeedka uu muujiyay. waxaa la doonayaa in xiriirkii markaa Soomaaliya si toos uma ahayn Soviet Union-ka Westranka. Ka xiriirka Westranka walaha nin soo celin karaya ambay soo hayn karaya amba walaha dhirandhirin karaya. Markaa su-aashan jooga saasuu articlekan qoran. Marka waxaa weyaan sababtii 76-kii looga dhigay in ciga primary iyo secondary way kala leedahay riisanada looga dhigay. Waxaa ugu weyn in waqooyiga iyo koonfuro isu dheelitira. Waxaa jirtay iyaduna tan oo in Soviet Union-ki markaa Soomaaliya waqtiga markuu ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid ahaa ay socotay si la socday Westranka xiriirkoodii iyo wixii kale oo aad u tahay sida jibuuti aad aragtay. waa mahadsantihiin laba su-aal oo cilmi ah oo fiican leh. Haddaan ku hormaro taada oo aan ku faa'iidin mise ku qasan Soomaaliland ayaan ku fahmayaa su-aashaada, waxaan u haysanaa inay ku faa'iiday qaabkaas uu u xukumay Ingiriisku. Bogna waaba laga qoray hadda, waad fiirin kartiin internetka. Anigana koobiya ma wada hadda si aan u akhriyo intaan meelaha marayo, wax badan se iga soo baxaa. Aniga laftirkayga refreshment ayaad helaysaa, intellectual refreshment. Yaa qof kale oo researchkaaga ka duwan ama kula mid a qoray inaad aragtid bogga la yidhahdo Consider Somaliland, kana tixgeliya Somaliland ay qortay Marlene Renders, gabar biljamaysta, waa PhD-deedii political science-ga waliba ku diyaarisay, waa political scientist. 2006 ayay qaadatay PhD-da, halkan way joogi jirtay 2001, 2, 3, 4, 5 way ku xanuunsatay. Marka waxay daraasaysay traditional elders-ka ayada gadaalo ma noqon ya historical trajectory-gaas dheer maysan gelin, laakiin mainly xooggeeda waxay saartay guurtida dii halkan guurtida siday ya state-ka meeshay ka soo gelayaan Soomaaliland. Conceptis hore loo isticmaalay political science-ga isticmaasha oo la yidhaahdo hybrid state system, ya qaranka lamaanaha ah ama labeebshaha ah, labadaba ku turjumi kartaa. Ya waa maxay labeebshoogii lamaanuhu? De waa modern state structure iyo traditional state structure oo la isku geliy ayaa qaranka Soomaaliland caawa ka koobayn. Ya meel kale oo Afrika uu ka jiro, ya qaran kaaba qabiilada yiri qaranka ka mid noqda extension-ka madaxweynaha inay ayaga leeyihiin go-aan ka gaarayaan awood in weyn inay ku leeyihiin state-ki meelu ka jiro Afrika halkaas. Waa waxyaabaha cusuboo ya innovative-ka ya oo muhiimka ah. Marka guurtidaas ay daraasaysay ya in la aqriyana way fiicanta waa si fiicanna way u qortay ilm baaris fiicanay tahay. Marka inay ku libaantaan u haysanaa, waayo ummaddu hadday u qaybsantahay qabiil qabiil, qaabkay u falgelayso social economic-geeda xataa dhaqandhaqaaleheeda ku salaysan yahay qabiil, every aspect of that society guur hadday noqoto iyo hadday bulsho noqoto iyo hadday dhaqaal noqoto iyo haddaan maanta doonayo aniga gabar inaan guursa iyo waa inaan waxa ugu horreeya la weydiinaya waa qabiilka iisuma, waa inaan odayaashaydii la imaado. De waad ogtihiin qabiilku markaa naga saameeyey dhinac walba, maaha qabyaalad, waa qabiil. Annagaa marka dabadeed siyaasada markaa siyaasadeenna waxay noqonaysaa qabyaala ya. Marka haddii bulshada saa u samaysan tahay isagiina uu yahay nin dee ajnabi ah gumaysi ku sheeg waxaa doonta ku sheeg ee doonaya inuu dadka xukumo dhulkoodina qabsado, dan badan kama lahaa inuu bedelo society-gaas transformation ka sameeyo qabiilka ka saaro waqtiba inuu ku dulumeeyo ma doonayday. Sidaa adigu ula xanuunsanayso haddaad Soomaali tahay oo aad u doonayso bulshadeeda inaad uga bedesho, isaga waajibka ma saarna, kan anaga ma saaran ama madaxdeena saaran ma saarna isaga waajibka saaran ee uu xooggiisa isugu geynaya waxay tahay saa u maamushaa society-ga. qaabkee u xukuntaa ayuu ka eegayaa wax walba, laakiin waajibka saaran oo hadda adinkeedi saaran iyo dadka waxbarto taaliinta lahoo dhan waxay tahay de in laga fikiro si cilmi looga fikiro qaabkee qabiilka haddaan laga wada dhammaynayn loo yarayn karo. Ma legal frameworksaa la isticmaalaa oo sharow miyaa loo isticmaalaa in la yareeyo oo waxaa la mamnuucaa reer hebelaa ku sharay Mansuur, jilib hebelaa sharay oo ku sharay ambassador ama imperial, xisbi hebel ay wada galeen xisbigaanay ka baxeen, wax noocaasa miyaa la mamnuucaa sharciyan? Mise waxaa la abuuraa
transformation waxa la abuuraa socio economic bulsho markaad ka bedelayso wax qabyaalad oo kale aan qabayn wax saa u culus oo qarniyo ku soo dhaqmaysa waa in la helaa wax revolution oo dhaco inuu dhaco oo dhaqanka dhaqan dhaqaalaheeda la bedelo ayada dhan salka laga soo jaro dhaqanka wax kale loogu bedelo wax badan oo transformation haddii hadda arkayna waa socdaa si annagoo usujeedinay u socdaan iyo waxa ka mid a dee dhaqaalaha soomaaliland 1948 siduu ku dhan yahay ba wuxuu ku xidhnaa xoolaha nool dhibaata markii la dhiibay hawdka ingiriisku markuu etoobia markuu may marka hore reserve area ku daray 1948 54 na dee waa tuu hawdka dhiibay hawdka life le hawdka noloshaa ku dhisnaa dadka halkana ku noolaa ya noloshooda waxay laqayaan iyo waxay quudanayaan dee hawdkaasi ku samaysnayn biyaha laga soo cabayo iyo xoolaha soo daarsanay maanta wax ma jiraan ya 48 lixdan iyo dhowr lixdan iyo sideed sano kadib ma jiraan wax isbedelaa socda transformation xawaalad hadday noqoto hadday mobile systemka noqoto telecommunication ya marka inuu kusoo dhaqaan u haystaa welina lagu dhaqayo bulshadi ilaa iyadia weli qabiilka iyo qabyaaladii ka bixi taa waa taa inay weli marxalad fiican marayso laakiin hab kalaa la heli karaa sinaan tilmaama hadda in laga fikiro qaabka looga bixi lahaa marka jeef caaqil waana waxa lagu doodaba hadda marka hadda cilmi ahaan loo darsiyay oo dhowr bugna waa laga qoray dood daraasadoodna waa laga qoray waay soomaaliya u tahay dhibaato ugu jirtaa conflict muddada dheer waay somaliland u tahay nabad any scholar oo darsiyay oo daraasiyay ama ha noqdo political scientist hao badnaadeen laakiin anthropologistyaasha noqda waxay kusoo afjareen kanaa systemka waa jeef caaqil iyo guurti ya ogaad conclusionkooda kulug waxaa labada state caawa kala duwan kuma dhahayaan modern state ka more developed inta state ka more wuxuu noqday waa aqaan gaaray graduated kuma dhahayaan marka dee si kalan hadda u eegayay anoo rabay inaan ka helo dee institutionada labada institution inaan fiiriyo dee waa taan caawa idinla wadaag state sarator qaabka laa laakiin tan waa lagu caarmaalay midda labaad oo aad weydiisay oo ku saabsan cold wars wax la xiriir soviet union ha noqoto ama maraykanka ha noqoto soomaaliya 1960 markay dhalatay somali republic aan idhaahdo soomaali iyo somaliland oo isku darsana ay ku dhalatay waxaa la doonay saddexdii kale ee maqnayd waxaa la tilmaamay madaxda soomaalida oo dhan ay tilmaameen haddii ay waraysay dhiibayaan haddii adduunka u tagaan kulligood cigaal hadduu baxo wasiirkaas anigu yahay abdul cabdullah ciise arrimaha dibadda ah baxo jaamac cabdullaahi khaalid ree somaliland oo ahaa raisal baarlamaanka ugu horreeya haduu dibadda tago kulligo ay idaacadaha adduunka caalamka u sheegayay soomaaliya somali republic inay kala dhiman inay tahay incomplete ya jamhuuriyad kala dhiman oo loo baahan yahay in kale ay ka maqanta waxay dooneen marka saddexdii kale inay dee soo caloosha soo geliyaan jibuuti soomaalidan kilinka ah iyo soomaalida kenya joogta waxaa laysku haystaa marka laysku qabsaday qaabkeel lagu keenaya marka dariiqa aan u maraynaa waa dariiqa nooce ah qaar ku dooday intoodii adkaatay markii dambe dooda ku adkaatay ha lagu doono qaab military ah qaarna leeyihiin peaceful aan ku doono dagaal iyo aadan cabdulli waxay ka mid ahaayeen madaxweynuhu usii weyn yahay raggii ku doodayay dee aan ku doono peaceful dastuurkeena ku taalay taas dastuurka soomaalida haddaad akhris somali republic 1960 isaga originaalkiisi oo safaaradaha loo qeybiyey waxaan kusoo arku yaallaa ethiopia national archives waxay ku doodayaan dastuurkan ka akriyay bu hadda ku qornay peaceful in ayagu iska oranayeen baa mooyo laakiin dastuurka ku tegna ayagu ma xiganayn dastuurka ra-iisul wasaarihii cabdirashiidi in lamid ana leeyihiin military laan ku raadino militariga aan xoojino 1962 november sababtaas ay ahayd sababta ugu duulay cabdirashiid washington caawa slide inaan kutuso waa fiicneed waxaan waday slide ayado uu tegayo washington uu qaabilay john f kennedy madaxweynihii maraykanka hub weydiistay hub wuxuu doonayaa inuu somali armed forces u cayiliyo oo la balaariyo ciidanku 3,000 ilaa 5,000 la qiyaasayay labada ciidan isku yimid ciidanka ilaalada halkan ka ah ya ilaaladii xuduudaha territorialka ingiriisku sameeyey iyo kuwa xagga territorialka maxaanu sameeyey laisku daray dee 3,000 ay noqdeen marka john f kennedy marka waxaan dhexda ka galnay isla markiiba somali republic dhibaatooyinka na haystay soomaali qabsaday ma ahayn keliya internal in la fahmaan loo baahan yahay externalist kana dhibaataa ka qabsatay cold warkiya dhexda ka galeen caloosha
ayagoo day ujeedadoodu tahay ubhela de way isfahmi waayeen john f kennedy iyo cabdirashiid waxa u weyn oo la isku fahmi waaye markaan hadda daraaseeyeyna waxaan ogaaday waxay ahayd waxa dhacay diplomatic misunderstanding luqadda diblomaasiyadda lagu wada hadlo ayay isla